الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. aad iyo aad baad u mahadsantihiin arinta muxuu ahaa aad weydiiseen Soomaaliland. Horta marka ugu horeysa waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida sharafta leh muxuu ahaa apologize oo u sii ogeysinimada leh muxuu ahaa maamulka iyo dadka muxuu ahaa reer Soomaaliland dhibaatadii 88 iyo muxuu ahaa ilaa 91 burburkii dalka ku yimid dhibaatadii ka soo gaadhay dadka shacabka Soomaaliyeed runtii muxuu ahaa apologize madaxweyne uu bixiyay waay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan oo ay dhibaatada noocaas soo gaadhin in muxuu ahaa apologize kaas ay wada qabaan ayaan rajaynayaa dhammaan goboladoo dhan ayaa dhibaatada ay ku wada dhacday haloo si kala xoog badnaado laakiin haddana ka duri maayo walaalaha Soomaaliland iyo muxuu ahaa shacabka waqooyi in apologize kaas ay ku qancaan ayaan rajaynayaa inta kadib arrimaha buuqa badan dhaliyay muxuu ahaa in madaxweynuhu uu tagayo dhulkaas madaxweynuhu inuu tago dadka reer Soomaaliland ay dan ugu jirtaa kalsooni in la abuuro dadka reer Soomaaliland ay dan ugu jirtaa walaalnimadu iyo muxuu ahaa isjaceylka in la abuuro dadka Soomaaliland ay dan ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan dana ugu jirta sababtoo ah waxa weey dalkeena waa burburi mar haddii burburkaas uu dhacay inaan ka soo kabanno waa tan la rabo maanta loo baahan yahay waxa kaliya aan leeyahay waxa weey walaalnimadu in la wada xeeriyo ayna hal dhinac kala xeeyeen insha Allah waxaan rajaynayaa wadankeenu in muxuu ahaa ay isku soo noqdaan shacabkeeni in walaalaha waqooyi ay ka tanaasulaan gooni isu taaga waayo dadka maanta adduunyadu maanta iyada hal buqca oo kaliya ay adduunyada maraysaa mar haddii adduunyadiiba ay hal buqca tahay muxuu ahaa ay dawladihii waaweyn ay isku darsoomayeen labadii Yemen isku darsoontay labadii Jarmal isku darsoontay Europe 27 dawladood isku darsoomahay Africa laga yaabaa in ay isku darsoonto in maanta anaga aan kala sii go'no danno maaha walaalahayaga aan jecelnahay reer Soomaaliland inay muxuu ahaa arintaas iyada la iska cafiyo wadiiqo fiican loo maro dadkaas tabashadooda waxyaabaha ay tabanayeen hadii ay jirtaan arrimo siyaasadeed oo ay tabanayeen laga qanciyo hadii ay jirto muxuu ahaa in muxuu ahaa si kal iyo laab loo wada hadlo oo muxuu ahaa iyadoo la xeerinayo waliba walaalnimadu iyo isjaceylka la xeerinayo aad u mahad